waxaan runtii u arkaa golaha wakiilada oo shaqadooda dastuuriga ahayd gudanayay oo mas-uuliyiintii madaxweynuhu u soo gudbiyey oo ansixiyay sida dastuurku farayay. Waana check and balance-ka dastuurku faraya ee awoodaha golaha iyo golayaasha qaranka ee xukuumadda iyo baarlamaanku ay kala leeyihiin. In madaxweynuhu magacaabo, baarlamaanku ansixiyo, sidaa dabeedna ay ku shaqeeyaan. Marka waan uga mahad celinayaa golaha wakiilada mas-uuliyiinteedii dhammaan halkan isugu timiyey 12 ahayd ee madaxweynuhu soo gudbiyey inay si fiican u ansixiyeen, waajibkoodii ka guteen. Waan uga mahad celinayaa, waana shaqo dastuuriyaho awal baanu haynay oo imkana noo bilaabatay. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabpay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabpay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.